شهادة محمود عبد و كمدة لنيرادة قويهان كاي بنتلان ايا مناسبات دنقضة شرفتا هيد وحو كوشي عنا ينو يهم شرح اتاقين حلبان لمدة دورد فضلال كاي سوماليا لنيرو اضياش دقن كاي قرحستدا ايا كغيب قلي مناسبات دنقضة شرفتا مشرح سادا وحو طومكي سنة لصورة في كشقين ايا يارمها بلشدا سيقار وحو برشدا يقرسوركا وحو نتلماما ايا ان سببتو كرسيق ارهادين ايا اي تهي سيدو دتكيس وحو قبال لها وكان سادا محمود عبدي وكشي كان ايو حيابه ودون ايو انو قبطو هديو حلكو كوغوليستو هدو الهي ادمو وكرسي قاان كوغوليستو محان قبان دونا محان سي كدوانان دونا كوي هرو سفري لباتن دوركي سنوال صور دافي مركي اان اكو قلي او ان اغادي دروفها دادكا اي ديگان كا او متلا كرسي قاني اي كسو قيهين aqabada haysta ee ay la nool yihiin dadka kursigan baxwadaagta u ah oo kuliba ay ku aamusan yihiin oo ay inta badan ka hadlin waxaan go'aansaday inaan isu sharaxo maadaama aan kamid ahay aqoonyahanka beesha xaqna leegu leeyahay aqoontii aan bartay inaan bulshadeeda iyo dadkayga ugu adeego sida ku cad qodobka 61 ee tasuurka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu awood ii siinayaa inaan si toos ah iyo si dadbanba ugu qareemo dadkayga iyo deegaanka kursigan u yaalo waxa kale oo awood ii siinayaa qodobkaasi isla farqadiisa labaad inaan difaac iyo gaashaan u noqon doono una noqon karo dawladda aan ka soo jeedo ee dawladda Puntland ee Soomaaliya ilaaliyo nidaamka federaalka ah ee dawladnimada Soomaaliya ku dhisan tahay kana shaqeeyo iskaashiga federalismka ee Soomaaliya maamulka Puntland iyo maamulada kale ee baxwadaagta la'a idinka eebe weyne ama hadii ilaahay idmo oo kursiga ay ku guuleeyo waxaan ballan qaadayaa inaan waajibaadkayga u gudan doono si ay si ku dhisan wada tashi dadka deegaanka iyo meesha kursiga laba inaan si toos ah ula joogi doono meel aan ka aadanay isan jiri doon hadduu lahayn inaan ku shaqeyn doono isku tiirsanaan bulshada aan matalo iyo dawladda aan matalo dadka ka soo qayb galay munaasabadan oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa qiray inuu Saadam kursiga u qalmo iyagoo ergada codayn doonta kula dardaarmay inay codkooda siiyaan Saadam beeshan waxaan leeyahay waa nin wax taray intuna waa taqaan anaguna waa naqaanaa waa in la qaadanay intuna la qaata waayida hadday maanta ahaan lahay cod one for one cod laysma baryeen qabiil waa baaraadeen madibaan waa baaraadeen waan taageeri lahay waxaan ka codsanayaa si dhugma leh ninkii ceelka biirtaale ninkii geliyey wuxuu yidhi walaalow ceelku waa khatar ii dhiftin lahow oo ii dhigma lahow oo ii dhaqsa lahow dadka gobolka Garkaar oo saddam ay siqaaniin oo saaxiibkoodu wada yahay iyo reerkaba in ninkaa waxa uu dooro hanka oo dhalinyarada mutacallinka lagu taageero xildhibaanka waan soo dhaweynaa haddana ugu wadaalbaan nahay oo waxa weeye kalinteedu waa iska duco baa jira laakiin xildhibaanka waxaan leenahay haddii ilaahay khayr kugu jiro ilaahay ku waafajiyo saddam wuxuu yahay iyo taariikhdiisana waa laga shakiyey laakiin waxaa ku talagashaa waad ogtahay khudbadii aan ka akhriyay garowga tiiwaan maantana akhriyayo ku leeyahay waxa beesha wax dooranaysaa waa beeshaad waa madhibaan waxa dooranaya waa 101 xubnood 101 xubnood doono saadamo 101 xubnood saa u doonan lahayd u doono anigu ka koowaan ahay waa kula joogaa diirahay marka waxa yeeshaan waa qaadanay soo maynu qaadan saadan ma qaadanay waa qaadanay ana codkayga haddeeran sii salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatuh aya maanta waxaan leenahay xildhibaan aa taqaan dooro shaqo aa taqaan buu qaban doonaa